سلطان عثمان باني عبد الله عوالي oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Soomaaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay dib u habaynta golaha deegaankii caasimadda Hargeysa ee ku wadan suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Sultaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda hoose Hargeysa ay la timaado qorshihii ay ku nidaamin lahayd bilic xumada ay soo jiidayaan, waa sida uu tilmaamay basaska istaanka ka dhigtay suuqyada waaweyn ee Hargeysa. waxaana uu Sultaan Cismaan Baane Cabdalle Cawaale ka hadlay tallaabooyinka ay qaadeen golaha deegaankii caasimadda Hargeysa ee uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan doonayaa maanta saddex qodob oo yaryar halkan kaga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan hambalyeynayaa dowladda hoose ee Hargeysa oo runtii tallaabo lagu farxo oo lagu maaragtay ku dhaqaaqday bannaynta waddada weyn ee isku xidha wadnaha ah, taasoo runtii tallaabo aada iyo aada u fiicana qurux iyo qiimo badan dulduba muujisay. Aada iyo aada baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waa mid labaad oo raacday dee runtii shaqadii dooxa qurux kale oo iyana soo baxday weeye. Halkaa ka sii wada Ilaahayna haydin la qabto marbana intaa in lay qaada waxyaabaha waanrida runtii way ku xigaanee ugu habboonay waxa weeyaan in basaska iyagana xal loo helo, basaskan magaaladii xidhay. waxaa lamid oo kale baarkinada oo nin walba intii meheradaha horteedii uu xidhay iyadana runtii in qorshe loo helo. Aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa qolada iyaga ah. Ilaahayna waxaan ka baryay inay ku guuleystaan oo magaalo qurux badan oo wanaagsan ayna gaarsiiyaan. Sultaan, intaa ka dhexgalo in basaska suuqa ka baxa ee muxuu hayday magaalada Hargeysa gudaheeda, in dad badan baa siyaabo kala duwan ugu hadlayo, waxay sheegeen inuu bilicdii ay caqabad ku yihiin, qaabkiiba xal looga gaari karaa? Runtii waa sidaas. Horta bilicdii caqabad bay ku yihiin iyo suuqiiba. waxa xal looga gaari karaa in qayb kasta la geeyo oo baarkin meel la dhigo halka ay u baxayaan, dabeetana bas ka soo baxo, bas istaagan, bas meel taagan ba aan la arag. Loo sameeyo maaragtay mowqifyo amba meelaha ay istaagaan oo ay isdaba socdaan oo 200 mitir isu jira, oo midba intaasoo isu jira. Inta kalena xaafaddii ay u baxayeen ay yaalaan caasimada magaalada dhexdeedana wax basi baan u dhexoolin. Saasaa xal runtii noqon karto. Waa sidaa dunyaduna ay yihiinoo dee basas meel uun iska yaawada yaallo oo 200 kun oo bas lama arage. waxa ay ku fudud yihiin qayb walba halkay u baxaysay in horta xarun looga dhigo. midda labaadna ay isdaba socdaan 200 tallaabo ama 200 mitir isu jiraan, kaasi markuu dhaqaaqa kii kale baarkin ka yimaado. waxaa kale halis ku yihiin oo runtii khatarta ugu weyn ay yihiin wadooyinkii, dhibta ugu weyn magaalada haysata ka mid weeyaan. waxa weyan baska wuxuu istaagayaa wadada bartankeedii, dhinacii bidixdana waa looga degayaa. dhaawaca iyo dhibta ugu weyn baynagu hayaan runtii. taasaan odhan lahaa iyadana ha lagu xaliyo. Sultaan, waxaa kaloo jirtay in dowladda hoose Hargeysa ay rartay dadkii suuqa bacdiyaalka ahaa ee ku shaqaysanayay in go-aankaasi maanu ahayn mid lagu degdegay, iyadoo dadkii loo qoonday in goobihii loogu talageli lahaa ama la geli lahaa. waxaan qabaa dadkii waa la qoray siday sheegeen, waa la liisgareeyey, waana loogu maqan yahay. horta waxay ugu talagaleen baan qabaa inay qayb kasta dee meel geyn doonaan, laakiin haddii aan wixii la qabtaa dee cid bay waxyeelaysaa. haddii aan wadada la bannaynin dee magaaladu way xidhmaysaa. marka anu waxaan qabaa inay degdeg ahayn ay xilli munaasiba tahay. inta kalena saasoo kale loo qorsheeyo dadkaana dee wixii si wax loogu qaban lahaa loogu qabto. wabillahi tawfiiq. Sultaan, waxaa kaloo jiray in Boqoraab iyo Yuusuf Cabdillaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka meel dhoweytoole warbaahintu la hadlay arrimo dooro madaarku ka mid yahay uu ka hadlay. arrintaasi sidee kula muuqatay? Horta waxaan qabaa Boqorku markuu lahaa dadka deegaanka oo baraaruga arrin inaanay munaasiba ahayn. faa'iidada ugu weyn ee maaragtay madaarka waxaa ku qaba dadka deegaanka mid weyn oo aanay cid kale la qabin bay qabaan oo fara badan. laba qodob haddaan ka sheego waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin dadka deegaanka ah ee iyagu gaar ay Soomaalilanta kale uga faa'iido badan yihiin, waxa weeyaan booska ama halka guri laga dhistay IDBAD ee airportka u dhowi $100,000 baa la siistaa, ama $60,000 ama $80,000. waxaa qiimeyntaa keenay waa madaarka, waana waxay u gaar u leeyihiin dadka meeshaa jooga oo runtii ay heleen. ree Hargeysa oo dhan baa runtii faa'iido u yahay. marka taasi waa qodob. qodobka labaad ee faa'iidada waxa weeye, qofka deegaanka degan ee dibadda ka yimaada, annaga qurbajoon ahaan jirnay, 5 mirir buu u socdaa gurigiisa, halka dadka reer Soomaaliland qaar ay 12 saacadood sii socdaan, oo intuu airportka Hargeysa ka dego ilaa Ceergaaba uu soconayo, ilaa Burca uu soconayo, ilaa Laascoonada uu soconayo, ilaa Boorama uu soconayo,
hargeysan ba ninku uga dhow yahay airportka faa'iido aanay cid kale qabin buu la qabaa ayuu haystaa marka taasi waa faa'iido runtii ay qabaan ta kale waxa weeyaan shaqaalahana dee dadkay kala mid yihiin waxa weeyaan Somaliland hay'adaheeda waa loo siman yahay waxaana haboon inaan midna qolo gaara shaqo gaara laga siinin in mid kastaba laga shaqeeyo oo maaragtay dadku shaqaale ay u sinaadaan taana waa ka mid ah mujtamaca ay ka mid yihiin qodobka kale ee runtii meesha waxa weeyaan uu ka maareeyaha ha uu ka hadlay maareeyahan in imti mudayr buu hayay shaqada runtii intii uu hayayna shaqo fiican buu qabtay waxay noo muuqatay muddadaas in airboodadii oo dhan uu soo gacan mariyey boorma laga bilaabo la xadeeyey burca uu sii maro iyadana maaragtay shaqadii la bilaabayo ceeri gaabo u dambeysay iyadana in iyadana maaragtay in xadkii loo xidhay oo in diyaaradu tagaan lagu tala jiro wuxuu ka soo bilaabay shaqada xagga hoose ee madaarada waa raggii runtii aqoonta u lahaa muddo dheer ka shaqeynayey waa in dhalinyaro waa ragga ugu fiican ee maanta inay shaqada qabtaan ragga ugu habboon buu ka mid yahay airboodka gudihiisana intii imanka uu joogay isbedelle fara badan oo runtii kala duwan buu ka sameeyey oo runtii waxtar wada ah madaarka iyo qaabka diyaaradu u soo digaan iyo adduunyada sida loola xidhiidha iyo runtii waxtar badan buu sameeyey marka waxaan leenahay ninkii wax wanaagsan qabta de waa inuu mahadnaqaynaa waxaan leenahay ilaahay ha kula qabto halkaas oo sare loo sii socoy ka sii wad qofkii wuxuun sameeyeyna dee waynu waxaynu odhanayna qalad baad gashay laakiin haddayna labada iskaga keen qaldamaan dee runtii arrintaasi ma fiicna gabagabadii waxaa jirtay cabasho ka dhex taagnayd basaska degmooyinka axmed dagax iyo maxamuud heybe maadaama ood ka mid tahay salaadinta waaweyn ee somaliland arrintaasi kula muuqataa waxay la muuqataa arrin qalada runtii waxa weeyaan waxa weeye magaalada aynu joogna waa magaalo caasimada ninku inuu xornimo u shaqaysto oo baska halkuu doono intuu dhigto dabeetana uu shaqo tago halkuu rabaa loo baahan yahay laakiin deegaankaasi halkaa iman maayo ama deegaankaasi halkaasay leeyihiin waxaan qabaa inaanay munaasib ahayn annagu waxaanu nahay reer axmed dhagax masallahan deganahay runtii waxaan qabaa hadalada caynkaasi dee inaga waxna yeelayaan oo hadal munaasiba maaha waxaa la doonayaa hargeysa waa caasimadii somaliland qof kastoo somaliland u dhashayba inuu xornimo uga shaqaysto inuu halkuu doono dukaan ka furto halkuu doono baska ku wato halkuu doono biyaha geeyo ninkuna arsiqiisa ilaahay weydiisto taasa haboon iyaguna runtii inaanay odhanin ilaahay waxaan ka baryayaa gabagabadii inuu maaragtay dalkeena iyo dadkeenaba inuu hagaajiyo wanaagga iyo wixii wanaagsan aan ka shaqayno wasalaamu calaykum waraxmatullah maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.